kusoo dhawow shabakadda Sirta Media. Haddii ay tahay marka kugu horreysay, subscribe saar, gambalaalkana furo, mahadsanid. Madaxweyne Farmaajo ayaa horaantii asbuucan waxa uu u diray magaalada Kismaayo erga wakiilka ah isaga si ay ula xaajoodaan Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ka hor inta uusan u safrin magaalada Nairobi. Ergadan oo sheegatay in ay wakiil ka yihiin beesha daarood, isla markaana uu soo dirsaday Madaxweyne Farmaajo si xal loogu helo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya isaga iyo Axmed Madoobe. Ergadan oo 3 maalin jiiftay hotel ku yaala magaalada Kismaayo, qarashaadka ku baxayna laga soo saaray qasnada gobolka Banaadir, ayaa kulan la qaadatay Madaxweyne Axmed Madoobe. Kulankaas oo aan waqti badan qaadan ayay ku sheegeen in Farmaajo uu doonayo in xal laga gaaro khilaafka labada dhinac. Qaar ka mid ah shaqsiyaad ka tirsanaa ergada ayaa sheegay in Farmaajo uu diyaar u yahay in uu lacag ku bixiyo in labada dhinac heshiis wada gaaraan. Ergada ayaa sheegtay in Madaxweyne Farmaajo ay marada ka dhacday, ceebna ay ku tahay in xaaladda ay sidan ku sii jirto. Guddiga ayaa qiray in Farmaajo lahayn wax awood ah uu ku maquuniyo Madaxweyne Axmed Madoobe kuna qasbay rabitaankiisa. Axmed Madoobe oo si deggan u dhegaysta hadallada ergada ka socotay Farmaajo, kana muuqatay inuu xushmad u hayo, ayaa u sheegay ergada in lasoo lumiyey beenna loo soo sheegay. Axmed Madoobe ayaa u sheegay ergada in uu soo dhaweynayo nabad iyo wada shaqaynta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu yahay shaqsi aan diyaar u ahayn in dalkan uu nabad ku hoggaamiyo inta ka harti waqtigiisa. Walaalayaal, waan idin soo dhaweynayaa, waadna ku mahadsantihiin juhdiga aad geliseen in aad musaalixa ka shaqaysaan, laakiin mid baan idin sheegayaa, aniga 4 sano ayaa ka harti doorashadayda, Farmaajana dhowr bilood, degdeg iguma jiro aan karaamada shacabka Puntland u beeciyo. Isaga ayay u taalaa in uu go'aan ka gaaro mustaqbalkiisa. Soomaaliya waa jiri doontaa wixii ka dambeeyay Febraayo 9-keeda sanadda 2020. Sidaasi waxaa yiri Madaxweyne Axmed Madoobe. Farmaajo ayaa waxa uu hadda ku soo dhamaaday in uu hab qabiil ku raadiyo xal. Axmed Madoobe ayaa kulamo kala duwan kula qaatay magaalada Nairobi siyaasiyiin, aqoonyahanno iyo diblomaasiyiin, kuwaas oo dhammaantooda si hagar la'aana u soo dhaweeyey doorashadiisa iyo dadaalada uu ugu jiro in uu Al-Shabaab ka xoreeyo deegaanada hoos yimaada dowlad goboleedka Jubbaland. Dhanka kale, waxaa magaalada Nairobi ka socda wadahadallo ay wadaan siyaasiyiin iyo diblomaasiyiin, wadahadalladaas oo lagu heshiisiinayo Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Musharax Cabdinaasir Seeraar. Dhanka kale, wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada militariga Ethiopia oo aan qayb ka ahayn xoogaga nabad ilaalinta Midowga Afrika ay gaareen magaaladaasi. Ciidamadan oo ku hubeysan hubka noocyadiisa kala duwan, watana gaadiidka xamuulka ciidamada ee uuraalaha loo yaqaana, ayaa waxa ay gaareen garoonka Ugaasnuur ee magaalada Dhuusamareeb, iyagoo ku biiraya ciidamada Jabuuti ee halkaasi hore ugu sugnaa. Militariga Ethiopia ayaa Khamiistii soo dhexmaray magaalada Gureceel ee gobolka Galgaduud kadib markii ay kasoo tallaabeen xuduudda labada dal. Ciidan kale oo Ethiopian ayaa waxaa la soo sheegayaa in ay ku wajahan yihiin magaalada Dhuusamareeb si ay amniga magaalada u xoojiyaan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay dareen ka muujinaysaa in Ahlu Sunna ay caqabad ku noqoto amniga magaalada Dhuusamareeb iyo doorashooyinka baarlamaanka iyo midka madaxtooyada Galmudug. Madaxda Ahlu Sunna ayaa waxa ay dhawaan iska diideen in ay ka qayb qaataan dhismaha Galmudugta cusub, sababo ku aadan iyagoo ku andacoonaya dowladda oo aan meel marinin heshiiskii ay bartamihii sanadkan wada gaareen. Qodobada ay labada dhinac ku heshiiyeen ayaa waxaa ku jira qodob qeexaya in Ahlu Sunna 35 xubnood laga siin doono baarlamaanka cusub ee Galmudug tii oo ay dib ugu laabatay dowladda federaalka Soomaaliya. Inkastoo Ahlu Sunnada Galmudug aanay weli qaadin tallaabooyin liddi ku ah dhismaha Galmudugta cusub, ayaa waxaa meesha laga saari karin suurtagalnimada inay caqabad ku noqon karto dhismaha maamulkaasi. Xisbiga ONLF ayaa markii ugu horreysay intii la aasaasi waxa ay horaantii bishan guddoomiye cusub ku doorteen gudaha dalka Ethiopia kadib doorasho ka dhacday degmada Goday. Kadib ololo doorasho oo socday muddo bilo ah, ayaa waxaa ugu dambeyntii guddoomiye cusub loo doortay Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadi oo ahaa xogayaha jabhada, iyadoo jabhadii ONLF ay isu beddeshay xisbi siyaasadeed oo ka diiwaan gashan dalka Ethiopia. Doorashada Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadi ayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan dhulka Soomaalida, gaar ahaan dhulka ismaamulka Soomaalida, ay si qiiro ku jirto u soo dhaweeyeen. Guddoomiye Cabdiraxmaan ayaa ah shaqsi ay ku dheertahay Soomaalinimada, Soomaalida inteeda badan ay ka rajaynaysaa guddoomiyaha cusub inuu isu soo dhaweeyo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka ismaamulka Soomaalida iyo guud ahaan Soomaalida. Fahad Yaasiin ayaa isaga oo kaalmo ka dhiganaya siyaasiga Kenyaanka ah Baarax Macalin, laakiin hadda isaga iyo gabadhu uu dhalay ay ka mid yihiin shaqaalaha ka shaqeeya xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, ayaa waxa ay isku dayeen in ay ka hor yimaadaan doorashada guddoomiye Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadi, iyaga oo doonaya in lasoo doorto Axmed Yaasiin oo ay u arkayeen in uu yahay mid u adeegaya danaha gaarka ah oo ay ka leeyihiin deegaanka. Waxa ay sidoo kale doonayeen in Axmed Yaasiin ku taageero Madaxweyne Farmaajo dagaalka uu kula jiro madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Sidoo kale, taageerada Musharax Axmed Yaasiin waxa ay awood dheeraada siin lahayd madaxweynaha kumeel gaarka ah ee dowladda ismaamulka Soomaalida Mustafa Cagjar. Fahad Yaasiin ayaa waxa uu halkaasi geeyey lacag gaaraysa
lixdan milyan oo lacagta birta Itoobiyaanka ah, taasoo u dhiganta $2 million oo dollarka Mareykanka. Sida ay shabakada sirta media ku hesho xog rasmi ah, lacagtaas ayaa 3 qaybood loo geeyey deegaanka Goday. Qayb ka mid a lacagtaasi waxaa la soo mariyay dhowr xawaaladood oo ku yaala magaalada Wajale ee ku beegan xuduudda Somaliland iyo Itoobiya, halka qaar ka mid a lacagtaasi gacan lagu geeyey magaalada Addis Ababa, taasoo uu soo qaaday nin lagu magacaabo Jiis Maryaxan oo ka tirsan saraakiisha NISA. Qaybta ugu dambeysana waxaa lagu soo diray xawaalada ka howlgala gudaha dalka Itoobiya. Lacagtaas oo lagu bixiyey si wax loogu bedelo natiijada doorashada ayaa haddana waxa ay xubnihii wakiilada ka ahaa xisbiga ONLF si buuxda u taageereen guddoomiye Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey. Xubnaha golaha dhexe ee xisbiga ONLF oo gaaraya 604 qof ayaa codkooda siiyeen Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, waxa uuna helay 342 cod, halka musharaxii Fahad Yaasiin watay oo la tartamaya Cabdiraxmaan ee ahaa Axmed Yaasiin uu isna helay 251 cod oo keliya. Waxaa nasiib xumo aad u weyn u ah ummadda Soomaaliyeed in Fahad Yaasiin uu ka shaqaynayo in uu dhibaato ka dhex dhaliyo dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay ku nool yihiin. Dowladda Qatar ayaa waxa ay qayb weyn ka qaadatay in ay fududeyso burburinta qowmiyadda dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay adduunyada ka joogaan. Mid ka mid ah xubnaha golaha dhexe ee ka qaybgalay doorashada ayaa u sheegay warbaahinta in aysan marnaba ka cafin doonin Farmaajo, Kheyre iyo Fahad Yaasiin dhibaatada ay u maleegeen dhulka ismaamulka Soomaalida iyo kan Soomaaliya dhexdeeda. Waxa uuna yiri, horey waxa ay u soo musaafuriyeen qalbi dhagax, waxa ay lacag badan ku bixiyeen in ay burburiyaan Jubbaland. Wallaahi baan ku dhaartay in 3 nin ay ka shaleyn doonaan dhibaatada ay noo geysteen. Waxa aanu isweydinaa hadda waa waqtiga, laakiin xashaalilah oo yinbaa iyagana u dambeyn doonta. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabayneynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakada Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama sira qarsoon oo soo kordha waxaa si rasmi ugu heli kartaa shabakada Sirta Media.